أحسن داوديال كسر الوادة ورئيس الجارة وأنويل لا يعلم دونه إن وزيرك وزارة برمرة مالية السومالي لان إن دكتور سعد علي الشراء إن وزيرك وحن كور أحسن دونه أريمكو تحلقات لنا عند قالها السومالي لان يصدق كلام إن هشيسكي أيدوان إساف جرد السومالي لان يثوبي وذجارين يصدق كلام أمركو صابسن إن هرمرك كسر عدد لك دكده كرهنا دكده مجرد بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كرتي وعنا ونكسن داوديال كسر الوادة ورئيس الجارة وأنويل لا يعلم دونه إن وزيرك وزارة برمرة مالية السومالي لان إن دكتور سعد علي الشراء إن وزيرك وحن كور أحسن دونه أريمكو تحلقات لنا عند قالها السومالي لان يصدق كلام إن هشيسكي أيدوان إساف جرد السومالي لان يثوبي وذجارين يصدق كلام أمركو صابسن إن هرمرك كسر عدد دكده كرهنا دكده مجرد بربرة arimo guud ahaan ku saabsan dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale miisaaniyadda ayaynu barnaamijkan ku la fagaari doonaa ugu horeyn in mudane wasiir diinaya su'aasha koodu waxa noqonaysa waa kuma saad cali shire saad cali shire imiko wasiirka maaliyadda Soomaaliland korna han jiray wasiirka arimaha dibadda korna han jiray wasiirka qorsheynta korna u shaqayn jiray dhabsheel korna macalin han jiray taariikhda waa een waa maasaati wasiir sida kooban ee aad runtii taariikhdaada aad noogu soo koobtay een bal waxaad ka warantaa een waa sidee xaaladda guud ee dhaqaalaha Soomaaliya waqtiga haadirka walaay oo sidee dareen marka laga hadlayo dhaqaalaha iyo waxaan oran lahaa een dhaqaalaha Soomaaliland waxa laga hadlayaa wax soo saar iyo ganacsi iyo iibsi baa laga hadlayaa dhaqaalaheena Soomaaliland saddex tiir buu ku taagan yahay ka doran kartaa tiir waa tiirka xoolaha tiirna waa tiirka ganacsiga tiirna waa tiirka xawaaladda marka ka wax soo saarka runtii alxamdulillaahi dee laf dhabarka dhaqaalaheena waa xoolo dhowrkii sanayna soo dhaafay iskal hore iyo kii ka horreeyay sanadkan baba xooluhu runtii waxaan u helay roob wanaagsan xanuunayn igama helin halka aad baan uga fiicanahay sanadkiina soo dhaafay waxaan dhoofinay ilaa 2,200,000 oo neef oo ari ah marka tiirka xooluhu wuu badqabaa wuu fiican yahay kor buu socdaa tiirka maxaa yidhaahdaa ganacsiga ganacsiga runtii waxay naga soo gaaray wuxuu ahaan taaqooyina waxaan ku in badan ina shaqo ku lahayn hanta qadii covid ka in soo gaadhay hanta qadii imka dagaal ka socdo ee bariga dhexe bay in soo gaadhay marka hanta qay inagu timi haga ganacsiga marka dabcan de uu ka muuqanaya dhaqaalaha waxaan ilaahay hanta qadaas ka ganacsiga inuu fiican yahay laakiin hadii hanta qoyinka hanta qoyinka saani inagu imanin uu ka sii wanaagsanaan leh arinka xawaaladi horta xawaaladu waxay dabooshaa waxyaabaha in dibadda ka keeno inaku waxay nu dhoofinaa waa ilaa 300-400 milyan waxaanu soo dhoofsanaa waa ilaa 1 bilyan ilaa 2 bilyan farq weyn baa u dhexeeya farqa u dhexeeya waxaanu ku daboolaa xawaaladi ka xawaaladu way fiican tahay inkastoo jiro hoos u dhac ka imanaya dadkii xawaaladda soo diri jiray waaweynaa ee dalkii dadka yaqiinay oo in badan saaxadda ka baxayso waxa bedelaya dhalinyaro aan cilaaqaad xoogan la lahayn dadkii halkan joogay intay wax soo diri lahaayeen marka mustaqbalka xawaaladda ma wixii maalgashi ah mise wixii biil ah wixii maalgashi waa ku xisaabtamayna hadii wax rajaynayna in dhalinyarada waddanka u maqan yahay waddanka maalgashadaan laakiin biilkii la soo diri jiray wuu yaraanayaa iyadoo dee la helo mataqaanaa mawjad kale oo inaga baxdo yurub iyo dee maraykan qabatay mooyaane wuu yaraanaya marka guud ahaan xaaladda dhaqaale ee waddankeena haddaan ku yaro noqdo wuu wanaagsan yahay alxamdulilah laba shayna runtii waynu ka adkaanay shayga la yidhaahdo sicir bararka oo waddamadan hareerahayna runtii ay u saameeyey innaka halkaa ma u gaarin waa 900 sicir bararkan ayuu halkal hore ida laftigeeda shilinkeena qiimaha shilinkeena runtiisana waxaan ku guulaysan inaan fadhiisino oo aanu noqonin dee sida gabatan shilinka keniya oo kale amba birta etoobiya oo kale waa ka ilaalinay
badan waxa la joojiyay wixii de gaadiidkii badda waa la joojiyay waa la xayiray uu yaraaday qaali buu noqday waxa markay qaali garoobaanna de hoos waxa u dhacay dalabkoodii hoos u dhacay way yaraadeen qaali bay noqdeen kaaka way naga soo gaadhay hadeen laftigeeda dagaalkan ka socda de bariga dhexe khaasatan badda cas ee xuutiintu ma taqaanaa ay la dagaalamayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil waxay keentay in insurance way maraakiibtu kor u kaco ama maraakiibtu ba baqaan ay kaba wareegaanba bad mareenkaas way maraankii South Africa xagga kale ay ka wareegaan taas inaga saameyn bay nagu yeelatay way saameyntaas maxay noqonaysaa markaa student-tu maraakiibtii imanaysay way qaar garoobay shaxnadii bay qaar garoobay way insurance-ki ba qaar garoobay caymiski marka dawoon caymisna hadda soo deeyo alaab u qaado deeyo goosho ka caymiski baa lagu qaar garoobay khatar baa timi baqdin baa timi marka taas bay keenaysaa kirada qaar garoobada caymiska qaar garoobada iyo de maraakiibta ka weecato ka leexda waxyaabaha taaqooyinka ma jiraan qaar inuu la wadaagi karno gobolka oo inagu xeernaan karo marka saameyn inagu yeelan karo taaqooyinka ka hadlayo dhan inaku kiriya gaari nooma gobolka dhan bay saameynayaan wuxuu dhinkii Ethiopia kaliya wadamada xagga naga xiga ee marinka aanu nahay ee way saameeyeen wax way waa wax caalami wey ilaa Mareykan bay saameeyeen cid ka badbaadin ma jirto aad buu maasantay mudane wasiir ee Saad Cali Shire bal waxaad faahfaahin naga siisaa miisaaniyadda 2024 ka oo muddooyinka u dambeeyay la hadlayay ama bulshaduba ay lahaayeen may dhaqan gelin oo golaha wakiilada ansixiyay madaxweynaha loo gudbiyay madaxweynuhu ku soo celiyay bal arrimahaasi faahfaahin naga sii arrintii miisaaniyaddu halkay maraysa horta miisaaniyadda sideedaba waxay ka bilaabantaa wasaaradda maaliyadda wasaaradda maaliyaddu saddex shaqaaleed inay miisaaniyadda samayso inay cashuurta qaado in ka cid walba siiso wixii loo qoondeeyey lagana xisaab celiyo intaas ay leedahay marka sanad walba miisaaniyad baanu samaynaa miisaaniyaddaas waxay ka bilaabantaa guddi bay leedahay guddidaas bay ka baaran digtaa waxyaabaha inoo mudan sanadkaas marka mudnaanta marka meel laisla dhigo wadatashi baa la bilaabaa dadkaa lala tashadaa baarlamaankaa lala tashadaa ciddii kale khusaysaba baa wadatashi lala yeeshaa wixii ka soo baxay wax lala wadaagaa madaxweynaha madaxweynuhu madaxaas ku ansixiyaa ad waxbuu ka bedelaa way miisaaniyaddu waa miisaaniyaddii madaxweynaha madaxweynaha siyaasad baa lagu doortay siyaasadda lagu doortay wuxuu ku fuliyaa miisaaniyaddii marka madaxweynuhu markuu ku qanco golaha wasiirada loo gudbiyaa waa laga munaaqashoodaa waa la sii daayaa madaxweynaha ku noqotaa madaxweynuhu uu saxeexay wuxuu ku celiyaa baarlamaanka marka baarlamaankuna iyaguna way eegaan dubiyegis bay ku sameeyaan marka sanadkiina soo dhaafay miisaaniyadda 2024 wax ka bedel badan bay ku sameeyeen baarlamaanku marka wax ka bedelkaa faraha badan ay ku sameeyeen baarlamaanku markii ansixiyeen waxay ku soo celiyeen madaxweynaha marka wax ka bedelkii badnaa ay ku sameeyeen madaxweynuhu kuma qancin marka dee soo sharcigu oranayo wuxuu xaq u leeyahay inuu ku celiyo wuu ku celiyey marka weli golahay la taalaa muu saxiixin isagu marka maadaama aan miisaaniyaddii 2024 aan la ansixinin madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu nagu amro inaanu ku dhaqanno miisaaniyaddii kal hore 2023 taasaa lagu dhaqmaa imika imika taasaa lagu dhaqmaa ilaa inta T2024 laga heshiinayo la ansixinayo mudane wasiir waxaa jira xeer la yidhaahdo 75
أما شنية تضباطن عمرك وزير المالية دعية دي وزير المالية ده بقى إن أُجدين هي إن الميزانية ده قلها هرجسان كود بيش أكتوبر إن ميزانية ده إن وح قلها ده هركنتين إن صدق دي بيشي لبعض فقر بالك هود حياة دبدا بيشي كوبات بيشي كوبات إن دبدا أكويمي إن أما جاب كاتشرة إن مسؤولية ده ما لورك رح حاجة وزير المالية ده كتير أما وزير سعد أمرا ما يو سبب أشره. وين؟ سبب تقول رسالة حوي ميزانية دول بمرك الله سمعنا يو أدرس بال سمعيا. تخرج وح من غندو أنا سنة كصوص على. يسنة هذا كذا بيجاب. أدرس كأو حلقو السريع حك تلاقو روري قرن كا بشي كوباد إلا بشي لحد العادية. بكا أنا كوح نقرني حك تا عن هلو بشي كوباد إلا بشي لحد ناين لقو فلين. وأنا أقول لك أن أنا أحب أن أكون في المكان الذي يحصل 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 في المكان الذي أكتوبر بلا هاي فصحيح يعني أي كان أنت دم بلا أكتوبر دي الله ديسمبر واضح مركا كالفتي يسوق قيب وكاحة تغانا دبلاح ميزانية دي مركا قلت كل يوحي نغوني سايين هالكي مركا هورا حيرك وهاب كويد أكتوبر إن بارلمك الله هور كيانو هنغو سايين دبلو ديو قول لغا ديو عم بكويدة لغا ديو كويدة نوفمبر عم بديسمبر برتين كيدة لغا ديو سي ميزانية دوغو سالسنا تحب لابو لطابان كرو و سيو ناكسن لوغو درسي كرو سي سي متقن دخلو نقدونا بخرج نقدونا سنه سو سعد قسبه سجري ابل ما سنتي ان مدن وزير مخيين مدنانها ان ميزانيدن ومدخينو كسوخليي غلها وكيلده اي مكلا غلا هورتالا مدنانها ان ميزانيدو 2014 كا ما كاميدا هورتا مدنانتي كوباد ودفاع الوطن قرن الوطن يدبوليسك دفاع قرن من أنت لبعض دور الشدة دور شنو قلنا بيش نوفمبر وحلا لي وح الشرعية لو جب هنا وين ورد معدين كوميشن كنا وحاول قري كوي مدن تيجي دلف تيجي دو ما نشبنا كوميشن كوي حيل هذين هدي للدولة دور الشدة سيد هريم لو جبته وحين وقع عيسى أفريت من مليون هدي للدولة عيرسك كان إيش بوده إلا استعمالنا سيدي تون مليون بين وقعيس سيتو من العقير مواي ما وطا لكن من نانت لا داي وطا بينو غدي رينينا من دي سماينا وطا ها واحد طبعا ينا انه مودن مركز تبع انه مودن واخ برشدا انه مودن تاي عافي ما تكون انه مودن يحي واخ سو سار كو انه مودن يحي واخ يبا سا سو را ان دولدو ان خرش ايي قرشيسا قبسميد دورشوينكا او دي ايي غو تلاغاشا ما دام شرعية الدروشوي كاي صور دم عدن ومدحوينه يقوله وكيل ذا إدمان كسو قديم كمشي كنا عيمن حلقة الدروشة ذا القرية خرج كده الدروشة ذا الجوجل لها حكومة هم تيارته ميزانية 2024 وحوجش رد الدروشة ذا 2 مليون ما بحس له وحقينا طبعا ده دخل يجي كحول أنت الميزانية وصدح بلاد كوش غيسة كم صدح بلاد لعده مع ذي سدح بالله هي هوري العقتي سي لو دي مليون يبركي والله وشو اكونتك كوميشن وكوميشن هو هسه كسوس على نساء سوكله بركي بسلاتوين كشوين والله طبعا كاملين ان شاء الله وينو هلينا لكن دي خرجك دورشه كو كعايس 10 مليون وكبدن يه والله بركي هوري دقن باشري دورشوين كينا سو دافي دولته الصومالي لانه وحي بخين جرتي بقول كي بشن يلا باتن خرجك ساحي بدينا واحد بحين شرين بقولك وشاني تطبعت إنك سوق عيال سويس بدش دور شدي ودميسي وينو كان بقولك ولا شاني تطبعت بحيني هالكلمة تغنى دير بحياش كده بحين شرين تلف تجي ده واحد رجوين ده كغبنا إني قاعد عنك جيستان ووحي نقدمان هاي نوجود دران إني دل يعني إنك ده دال إن بقولك وشاني تطبعت كأمير كهرب بحين شرين إن محا كان إني نوكو أينو بوسكو دي قالوا إنه بقولك وشين تدوات بحنا يجونا أنت كده من أي بحنا مين سكوف في النار حق دورشة؟ والله دورشة دي كوري لغتين كي
كل حقه إذا نروح حكيم الجابس إن الناس من الجابس كيوب بروحنا ونكخس بنانا مرينا نكك هنا بقى من ذكر قاعد نمت غنى قند دين إن كل هانشر الدور شوي إن واحد شكتي إن قراه وكيلده وحكي بدل بدنا يكون سمين ميسانة دي سنة كان لبضو كل يافر الله تنك أود إن تلاقي بقراها برلبان كل يين اللي ميزانية ده وحكي بدل أنت على كسمية وتقوله وليه إنه وحكي بدل كسمية لكن الميزانية ده دبو قرا ما لها والميزانية دي ما هبارم كي والميزانية دي مدحوينة يدولة دي سوى الميزانية دي حكومة مركا انت يا حق أولا حالين ان دافسي السنة بي كبدلين كاتاسيو انت مودة دي مدحوينة تنو حباك إلا كوبي الصدن هي دود بميزانية دود وحك بدلين يقول حليهين تسالعاني الأعلان هذي أي دورش إنه مضنته دورش هذا اللوكري بروح برشة هذا إنه مضنته يروح على القدر أم بميزانية ده وزارة التعليم توكل الجده هذا إن الهذان حلو حلوشيو دكسية ده فرصة ماذا وهاللوكري أم بنت هاللوكري يبصسي تاسبي تلد الجود يا منانا الوزارة هم بهذا ميزانية الحدود لكن ميزانية هي ذلال هاي كسو قوي تم قدر ملها من بعيل كاي يسكول كاها لغا بسو قوب تاس تاس ملها تاس واحد سكالة دي دولة دي مدحوينة هاي سكالة يريد كم سولة والميزانية دو دي وي ان مدن وسير ان وحالة نعطا وزير سعد دي مدى دربو أحا وزير كمانية دا وزير كردونة ويسومره ان دنكا قلها وكيلة دا اما بارلمانكا وزير سعد اد بو وتحقليا اما ووچو چمية عارتا محاد كلاب والله دورتا لبدا هي دو دي قلاياش يا حكومة دا ودا الشاقين باكر دا حيس لبدا المسؤولية دا اوها ينقرنك ما ودا الشاقين بس ما ودا الشاقين هذا وضع الشغيان ده هذا البدن بقى وجرت بلكن هو كفاية ده هذا يقول لغة بحنا ده والله سمعنا يعني هذا اللي وضع الشغيان وياه نقطة كشخصي حول سعون ما يس هذا مركا رنتي دي كسو قال يعني وشعبك مركا وكو خصبا نساس أنا مثلا وكو خصبا هاي هنا وضع الشغيان اللي بسيله وضع الشغيان إن دي دروشوي ما درخ كسو فولة وادقا شغيان كحكومة دهانا إن خرشكي لوغو تلاق لاي إن إنتي هرا بحسين إنت كلا كلبا مركز saddex bilood la gaadho aasho bidoontaan ee markay doorashooyinka gaadho ee de loolan iyo campaign ba la galaa ee dadka saacad ila waxay raahdaan saacad campaignka iyo loolanka kama ee kama dhex muuqdo xukuumada ama xilliga uu kalkeedu yimaado arinta waxaad kaga jawaabaysaa wax diyaanu mas'uuliyad baan leeyahay way ga saaran de wasiir ahaan wasaaradeeda iyo qaranka ba gudashada kuwaas baan jaalay waqtiga inaan siiyo inkastoo siyaasadda Soomaaliland wax mudan in badan inay شو بدي شيء بقى يويوت يو مثلاً جدار السويتاج يعي عيب ما قلت أنا رحنتي تام قبل ويوح تلك الفائدة ولا ما طبعاً دفعت هم باي منايا قلوا لي بمك حلا من برنامج كذا سياسة يدك برنامج كذا سياسة هلو كذا شيء لكن عايش شخصياً لو كذا شيء ذن تحس ما قرح بدنا وحن دي بالهين مفاد كنا كلو دي في مايو قف كذا كعايا ما كدي فيه أنا بدي أرجع أنا بدي إريادة عدك أنا بدي إريادة حن هذي شرف كيسك سو بحنا إيش نوح كولا قرن كنا وح كولا مكوا حلو بهين رنتين يدو دي ترتين كلا ترتم عيو وكاشتي وحلالي هاي هذا نين لحيري دين تقول هذا يشير تاسن سودان يدو ولا ترتم عيو أو ترتك وحلالي هاي عدنا ترتن كا أي مركا دولة دو ساعات كتير سين يا هاي أي كوتشرتو وسير ساعتين تدمك كما دح مقضى انت بل الله يرحمه بل ارنتا ما شغاده ولا كان مشغول شيء ميس وح قلا جرى دورت وح كون اكسن او كامبين لغا قيب قلا لغا قيب قلا كلام جرو ان وزير شغاده اسك صبح واه ان شغاده كصبح وان كاد كاد و خي دلي خل ساري ان كسو قاد دي حكاميه حكاميه سعيد بركو كلي واه ما واه يلا انت شين كو كلي ان كيسن بنغاد واه وحاول عند انا خل سارن أنت حتى إنك جوري سن، وحول ما نكتر، قارن كان أوتر، حكومة دا أوتر، حزب كان أوتر. إن أريمة سحب بركة العرق وكل فتى إن دتكو لا باش شيء على سوق القضاء
سحر برر يا صرف برر با يعني أي تدخل إسكو خلطان بلغت محيك لي سحر برر يا صرف برر وتصرفكو مصرف برركو حوي وانت قيمة شنكو مربوتشو مرك الله يقو دولار مربوتشو غا سديد كوني سديد بغل مربوتشو غا سغال كون كاوي و قيمة هاسو مانا كورو دعا مانا كورو كعا مانا حوصو دعا إنا كسنة سنبدي نصو دافع وكو ريقايي من سديد كوني الشنبغل إلا سغال كون كنت بدن كو ريقايي مركا صرف برركو واكا ويسبدل كصرف كشيلين كيا دولار سعر برك وكدوية وكسل بلارين وحوي يسبدل كقيمها أسعارت من تلا اسمها أديجيدا وحاصل بركا سنة ولبا إمفاد بيل ولبا وحي نوع حسابيون أركا ناسنا هي وزارة دقشنت حفيز بيلا ذاي إنه سميه سو سارو دابعا سعر برر حب الله كل هوري ما قطرون تيادي سعر برر كان الاسمك الاسكوع العليو إلا بغالك بسقال بوها وكارون تيدي مرك الله يغو سعر برر ذا إذا ماذا تشارك أغار كويب أد بنيوان أسنين ونو حكمين ولو بدي مرك الله يغو دروفاين صومري دروفاين يقودها هم تاغوين كده بدي نقيمي انت سلوه مكا تحقلس إنه شين كينه بس عير كينه فردي إلى حد فنتي وحوي و ويقول وين وين إن برشيد واحد كعبتها يلو صرف كده جيني حي أو مثلاً إنه سديت كوني يشان بقول سال شكته ومرايا مركي أسعارتي كل دونا يبسنا يان إن قيمة كل دون قيمةها الله قد أفتح إن جودي دا إن واحد كم تهينا قالها يسلو كل جودي دا الله حرس عليه حكمين تشيلن كيو أريمة حاسي بل أريمة اسمها لدين موقم isaa shitaa digdi baa loo saaray gudii shaqay wax weyn la la socoto xakamaysan waxa waa suuq dadka isku wada jaad ma dadba marka qaar kood ka faa'iideysanaayo oo dhaafaya xadkii loogu talagalay dadka inay dhibaato ka soo gaaraan marka gudida ayaa runtii ku guuleysateen gudidu inta badan hadii jir wax aad la saaray sarifayaasha marka gudida sarifayaashan wax la leedahay xiriir كل نج كل ما تشوفته نوع الله لنا. سيد الله حقيقة لها إن صرف بر. عند الله بحنين. إنه يما ده ماشي. وقفتوا لنا كفاية ليس. إن واحد شريم من الوزير إن قانتو بقول كي با لبقة الله قطرة قبلة ضبر جس في مالنا. إن قبلة ضبر جنا إن قيبة كمدي من كواتي مدين كده مي حال ده كتجناي. لقالا سحقوك بح. والله دورت باهيد يا الله قبوا لقالا بري. وشكرا. لكن بس في بلوس مالك مش نوح الوم يا رينش يا ريمها النبض مش نوح الوم يدري شيء وحل ودري شيء ميزانية ده حرمك كده بعتوين بدن بعك ده عيق قبل الله سنة كين صور دافعي لكن دي بكوري وتعيني كي أمني وتعيني كي محن هذا حرمرن وتعيني وكارنتي ميزان كم كيف ده وحل ولا على حاجة أمنية حاجة أمنية أيوة على مركا ولي والو استعمال عبارقة لكن ده سين برجع هرم كحالة دجنية حلا إسكب دروين كده ولا إسكب أمنية أيا بتهي ولو ما رأي إن مثل وسير واحد كلوش لا إن حير أنت بلنك قبل هذا برجع كعودان أما قارك ميدا قبل هذا إن حير كاسيا حير كميدا أنت عشرة أو أي لحظان نقال عن حق الله هين أما وحيابان حق الله هين أنا عشرنا قبل كله أما دقيمة كلا لو عشرة أنا ما أحسب الكور وترنتي إن عشورة بما خاصة وحي سودي أم بوحي نجدو فيها بريجي أنا ودنا كسون عني واحد عادي ينقله ولا بايس بارو مالكته تشيك بوينت عمرك هاي العك قاعدان بابورت تبنا بريجي وين عيالو تشوي هاد من فلايا يا واحد لسه قرت إن لم يذيو سيان قاري استقبل باللو تشوتشين أو واحد لوجا قادم إن عشرة لوجا قادو مركهورة يجوا سكودن قلاياش ديجانة دو بدك موينغ لو قادو دبنا لو قايبيو كسيد بيكو ساعات هاي مك إمك عشرة كستور دعاء بقول كي بالله بيجي طبعاً ينص بكلي ديجانة دو لعقتها قيب قيبين كده واحد شغل كل وزير داري ما جوده
وزاده ريمه بدايه وتكتا دباتنا والله غيب غيبيه حب شرعيه وقيحة حيرك 23 والله غيبيه لكن حيرك لفتي ساي كعبان يعني ليه هو نطولني يا مركا عرفت محل جوجل بكره بدرت الحرك سيبو دلمية من كسر قد تعرفوا لغة كلام كسر قد واطا ها عشرتي ألعبت لك سو عشرة بربرة أنا عشرة كلام كله واطا الشرع اللي نمو قلا هدي دقمي ودي باهي كده هرال متعنا يخبطه هاي بعد هم بدي عشرة كده ورسته هم بدي كده كلام مراي عمرته أي يا أي هم يشد ku habboon hadii ta wasaaradda taariikhda iskuul u baahantay hadii caafimaad u baahantay wasaaradda caafimaadka deen u marto magti laakin wuxuu sharci uu xaq u siinayo horena ay degmi waxa sad leedahay oo aan la siin laga duusiyay ma jirto dekedda berbera ee adeegyo muhiim ah ayaa ku soo kordhay ee muddooyinka u dambeeyay bal adeegyada ku soo kordhay ee maxay dhaqaaleheena ama kor ku cidiga deg bedelay ee dadka berbera waxa berbera waxa laga qabtaa saddex adeeg dikadda adeeg maraakiibta loo sameeyaa oo markabka soo xulistiisa furistiisa maamulkiisa waxyaabaha noocaas kala horkooda waxaa hay'ad bay noolaanay inaku hay'adda la yidhaahdo maraakiib maariinka ee somaliland somaliland port authority hay'adda dikadda ee somaliland midna waxa weeye waatan rogista iyo rarista iyo dhigaalka DB wala bataay noqday markay way jiraan adeegyadii barnaamijyo waxa lagu soo kordhiyay weeshash loogu talagalay si dhaqso badan inay uga rogaan containerada maraakiibta oo taadeegas wala fududeeyay waxa kale ay leeyihiin adeeg loogu talagalay qaboojiyayaash hadii shixnadii timaado u baahan qaboojiye meel loogu talagalay baa jirtay lagu qaboojiyo hawsha kale ka socota adeegyada waa cashuur qaadis ta wasaaradda maaliyadda ayaa iska leh marka waxa waa loo fududeeyay ganacsatada si ay u bixin lahaayeen cashuurta dekedda markii hore xafiisyo dhowra baa jiray oo qofku warwareegi jiray xilliga xagaagooda aad u kulula runtii dhib weyn bay ku ahayd qofka macmiisha laakiin imika meel baa la isugu geeyey qofku warwareegi maayo daniisana wuxuu ka dhammaysanay hal meela marka adeegaasna kusoo kordhinayo runtii wax badan u fududeeyay ganacsatada tartanka ganacsi ee dekedda berbera marka loo eego dekedaha gobolka halkumar sideen iyo jideen waxa weeye inaynu noqono dekedda ay ganacsadu doorato adeeg ku doorato kharash ku doorato sicir ku doorato waxa weeye himiladeen marka insha allah weli maynan saxiixin laakiin heshiis baa inoo wada socday inaka iyo etoobiya inay badeecadahayna soo mariyaan qaarkood waxaan doonay si badeecada la inoo soo mariyo inaan noqono tartamayaal competitive in waxba aan inaga wareegin amba aan inoo soo mari waayin hab amba adeeb xumo aawadeed amba qaali aawadeed taa weeye inaga falsafadeena iyo ujeedooyinka himiladeen aad baad u mahadsan tahay waxaa jira mashaariic uu ina siiyo bankiga adduunku kuwaasi oo meelo ka mid a somaliland laga fuliyo mashaariicdaasi inta badan waxaa lahaa aad bay u kooban yihiin oo inta la siiyo dowladda soomaaliya iyo inagoo faqri weyn baa u dhexeeya waxyaabaha laydinku dhalila ama dowladda somaliland lagu dhalina waxaa kamid a inaanay tegin fagaarayaasha deeqaha si lagu qaybsanayo waanay waxba soo ridan bal arrimahaas maxay naga hortaagen horta berigii hore deeqaha bangiga dunida iyo heedaha kale caalamigaaba fadhigoodu nairobi buu ahaa way noo fududeed nairobi inaanu tagno oo raayigeena ka dhiibino amba kula cadaadino markii dambe xaruntii nairobi waa laga raray oo waxaa loo raray xamar xamar matay karo waa waddan kale weeye laakiin deeqdiisma taagin weli waxyaabaha amba de mashaariicda loo qoondeeye soomaaliya qaar bayna soo gaadha oo inakana laynoo keena qayb ahaan baa laynoo keena waa runo aada bay u kala badan yihiin waxa la siiyo soomaaliya waxa la siiyo somalilan oo soomaaliya wadan dee la ictiraafsan yahay weeye ninka weli lanama ictiraafin laakiin mashaariicda waaweyn oo dhan waxbaa laynooga qoondeeyaa iminka maan dhowto shir baanu lahayn qolada world bank
waxay ilaadeen waxa Soomaaliland hadda ka socda amba ugu soo jiray pipeline ilaa 12 mashruuc oo noqonaya imika la isu geeyay ilaa 150 milyan laakiin soconaya dhowr sanadood marka waa run marka la eego lacagta qadarka World Bank uu siiyo Soomaaliya qadarka inay kaydin siiyo farq weyn baa u dhexeeya dadayn aan kuma imanne waxa weeye Soomaaliya waa qayb bay ka tahay World Bank xubin bay ka tahay inay ku xubin kamini dabcan dawladda raadsanay wixiin oo dadaal la nimaadno laakiin kulli taa tixgelinteeda deereed aad badan maasan tahay mudan uga sii mashaariicda uu fuliyo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF iyadana mashaariic dooraba laga fuliyaa oo wax laga qabta dhinaca wadooyinka oo kale goob waxyaabo kale oo kale bal arrimaha iyaga nooga war runtii sanduuqaasi waa sanduuq aad iyo aad u muhiim ah oo qiimo badan wuxuu kaga duwan yahay deeqaha kale mashruucaasi saddex qolo ayaa iska kaashataa fulintiisi qolo waa deeq bixiyayaasha qolona waa shirkad ingiriis oo dhex isugu jirtay oo fulisa qolona waa ka faa'iidaystayaasha oo waa innaga marka mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa marka hore fikirkooda iyo sawirkooda innakaas kale innaka odhanayna waxaas baanu u baahannahay waxaa naloo maalgeliyo ka way nala qaadanayaan halka marar fara badan mashaariicda laynoo keeno ciddayna siinaysaa ay noo soo go'aamiso mashruucu halka halkan ma taqaana uu degayo ama laga abaaburayo iyo noociisa iyo waxaasoo dhan wax badan baa markii hore aynaan kulahayn awood aan kaga hadalanba ku bedelo laakiin kan innaku ina siinaya awood wixii markaa innaku aynu doonno bay deeq bixiyaashan lacagtooda bixinayaan hay-ad shirkadana ay fulinaysa karantii waa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan mashaariicda laga maalgeliyo waxaa ka mid ah biyaha boorama ayaa ka mid ah waxaa ka mid ah imika wadadan burco ilaa sheekh waxaa jirteeduna sheekh ilaa berbera ayaa qorshaha ku jirtaa waxaa ka mid ah cusbitaalka ceeri gaabo waxaa ka mid ah iskuulkii dayaxa dhakhtar cayn lahaa laascaanood baa ka mid ah marka runtii way fara badan yihiin waxaa jira mashruuc ballaadhan oo arooriya isaga laftigiisa laga fangareeyo marka runtii waa sanduuq mashaariicda laga maalgeliya ay yihiin mashaariic muuqata oo la taaban karo aad baa umahadsan tahay mudane wasiir kowdii bishii koowaad ee sanadkan ay ku jirno ee 2024-ka dowladda Soomaaliland iyo Itoobiya waxaa dhex maray heshiis safarad oo markaasi ku taxaluqay in qayb ka mid ah badda Soomaaliland Itoobiya laga tirayo innaguna aynu aqoonsi weydaarsan maanta bishu waa bishii shanaad 13-keedii muddo ka soo wareegtay maalinta heshiiska lagu dhawaaqay in muddo bilow ku dhammaanaya ayaa qorsho ah maxay isbedelay inta badan waxaan kumana bilaabmaan kumana dhammaadaan sida loogu talagalay marka hore waa duruufo iska soo baxaya laakiin saan kulli madaxweynuhu gudib uu saaray oo arrinkan nooga wakiila oo ka shaqeynaysa waxaan ku kalsoonahay inuu arrinkaas soo dhammaan doono si degdeg ah waxaan ku kalsoonahay laakiin caqabad maxaa jirta aad umaleynaysaa muddada wallahi dowrta kulli arrin fudud maaha xabadna aan ula kala iibsanayo maaha waa arrin dee wajiyo fara badan leh kuwa siyaasadeed kuwa amni kuwa dhaqaale waxyaa badan buu leeyahay marka way fiican tahay si fiican looga baarantigan lagu degdegin marka miisaanka uu leeyahay baa keenay intii dubdhaca maxaynu ka faa'iidaynaa kula tahay heshiiskaas sirka wallahi haddii aanad wax ka faa'iidin maba inaan galeenba imleyin waxa weeye inaan ka faa'iidin ilaa laga soo bilaabo 1919-kii waxay doonayaan ictiraaf been doonayaan oo waxyaabaha inoogu mudan ee awaliga ah inoo ah intaaba inoo ahaan jiray heshiiskana kaas baynu ku helaynaa waxaynu doonaynaa 60 sannadood baynu ku helaynaa waxaynu ku helaynaa aqoonsi bahda caalamka ka mid noqonaynaa waxaa rajeyna weliba in kuwa kanna ay wadamo kanna ay kusoo dhiiradaan oo marka dee Itoobiya ina ictiraaftay iyaguna ayna ictiraafaan oo si awoodaynu ka mid noqono bahda caalamka inku waxyaabo badan bay inaga xayirin aqoonsi la'aan awoodii marka waxaan filayaa albaab inuu noo furi doono albaab siyaasadeed albaab dhaqaale xagga amniga laftigiisa
waxaaba badan bay noo fududeyn doonaa qariibna maaha inaanu siino dee saldhig ciidan ciidanka badda ethoobiya oo jibuuti badda waxa toddoba saldhig bay leedahay caalamka oo dhan intaasoo boqol oo saldhig baagadee ka jira caalamka waxba kama duwana keeni ixtiraafna waynu ku yeelayn muddadaad firaaqada leedahay maxaad qabataa runtii firaaqada laba waa yartahayba waata gudiyo badanna waan ku jiraa hawlo badanna waan hayaa marka waaba yartahayba runtii firaaqada aan leeyahay anigu maalintii waxay bilaabantaaba laga yaabaa 4:00 subaxnimo ilaa 12:00 ayay socotaa marka dawadana melihii wax kalena kagama mashquulo yoyotinkana waqtinaysan kulamiyo runtii ma jecray marka qarankaan u shaqeeyaa hawlo badan u haya waa mahadsan tahay ilmuda nagu siire waxyaabaad xiisaysaa ma jiraan sida suugaanta oo kale ama waxyaabo kale suugaanta runtii degiddii waynu wada xiiseenaa wadanka soomaaliya haddaynu nahayba dad soomaali ku hadasha diiwaankeennu waa suugaan wixii hore waxaynu ka daalacanaynaa suugaantii hore haliba xaaladda mar walba taagan waxaynu ka daawan karaa ka dheehan karaa suugaantiina maanta marka dabcan suugaanta runtii waa arrin aada iyo aada muhiima oolan maayo waxaan ahay dadka had iyo jeer xiiseeya laakiin xiisihiisii kama maqna madaxweyne wasiir maxaad isleedaa wayna ka tagnaad bulshada u gudbin kartaa intaynu wareysiga ku guda jirin wallaahi horta alxamdulilahi xaaladda iminka way noo wanaagsan tahay intaan doorashada geedi socodkeedu dhammaanin kulli si buuqbuuq baa jiray laakiin waxaan runtii aan bulshadao dhan aan ku boorinaya horta kow inay amniga ilaaliyaan amnigu waa muhiim haddaan amni jirin doorashana jiri mayso dowladnimana jiri mayso soomaalilanna jiri mayso lakiin amniga qof waliba kaalintiisa uu ka qaato wadar iyo waaxidba taas waa tokoo talabaad waxa weeye waa midnimada midnimadu waa muqadas weeye in soomaalilan bari ilaa galbeed waqooyi ilaa koonfur inay midaysantao hal mida tahay lagana howlgalo wixii dhibaatooyina taagna waa muhiim wey in si gaara aan runtii halkan ugu boorinayaa dadka wanaagsan ee cashuurta bixiya horta uga mahad celinaya anoo ku hadlaya afka wasaaradda maaliyadda waxaan ku dhiirigelinaya oo ku boorinayaa inta aan weli lasoo gaarin amba aan bixin wixii dee xaq loogu lahaa in iyaguna cashuurta iska bixiyaan waayo cashuurta waxa aynu ku wadno waddankanaanu qaranka ku nahay ee aynu dugsiga ku maamulo ee goobta caafimaadka aynu ku maalgelino ee waddada aynu kaga shaqayno marka waxaan ku dhiirinayaa runtii dadka reer soomaalilan aada bayna way ugu wanaagsan yahin runtii haddii kalsooni iyo wacyi hadday helaan inay xagga cashuurta ay ku dadaalaan midnimada inoo ilaaliyaan wadajirka inoo ilaaliyaan nabadda inoo ilaaliyaan waxaan kaloo weliba ku dhiirigelinayaa dadka qurbajooga inay waddanka yimaadaan maal gashadaan waddankan waa waddan dihin khayraad badan baynu leenahay bad baynu leenahay buur baynu leenahay beri baynu leenahay xoolaynu leenahay waxyaaba fara badan oo xitaa taariikh inoo gaara baynu leenahay marka waddanka wuxuu baahan maalgashi waxaan ku dhiirigelinayaa dadka qurbajooga inay waddanka soo maal gashadaan aad iyo aad buu mahadsan yahay kaasi daawadayaal waxau ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda somalilan dr sacad cali shire oo waraysi gaara aanu kula yeelanay xarunta wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta somalilan waraysigaasi oo aanu ku dul istaagnay amuuradooda oo ay ka mid yihiin dhaqaalaha somalilan oo markaasi uu qeybo kala duwan wasiirku ka eegay heshiiskii somalilan iyo ethoobiya ee safqarad ee dhowaanta dhex maray iyo sidoo kale arrimo ku tacaluqa dhinaca miisaaniyadda iyo amuuraha doorashooyinka wasiir waa kaaga mahadnaqaynaa runtii waqhtigaaga aadna siisay iyo waraysigaba aad iyo aad buud maadsantay idinkaa mudan